wafdigii ka socday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka Doolo ayaa xariga waxay ka jireen lix wado oo laga hirgeliyay santarka Marqaan Weyne oo ka tirsan degmada Boq ee gobolka Doolo. Sidoo kale waxaa xariga laga jiray taalada santarka Marqaan oo loo dhisay qaab casri ah. Waxaa ugu horreyntii halkan si wada jir uga hadlay Mubaarak Xasan Faarax Dabshid iyo guddoomiyaha santarka Marqaan Weyne Fanax Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicaha laga hirgeliyay santarka Marqaan. Waftigii ka socday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka Doolo ayaa bogaadiyey mashaariicaha horumarinaya xilliga ka soconaya santarka Marqaan Weyne, iyadoo dhowaana magaalada Marqaan Weyne lagu sameeyay tobanaan casri ah oo haatan soo saaray bilixda magaalada Marqaan Weyne. Waftiga Marqaan community oo dalka iyo dibadda ka jira wuxuu qabsaday shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay taallada magaalada Marqaan ku dhex taalla oo ay ku baxday 90,000 oo bir. Wuxuu kaloo qabsaday cusbitaalka magaalada ku yaal Marqaan oo bilaabna lahaa dowladdu ay u samaysay laakiin uu ka xumaaday solar system loo sameeyey oo dhammaystiran, kaasna waxaa ku baxay 85,000 oo bir. Community-ga Marqaan dal iyo dibadda soo iskaashanaya wuxuu qabsaday saddex wado goob iyo Marqaan oo 30 kilomitra, goob Marqaan iyo Jarmal oo 30 kilomitra, hadda ay socoto Marqaan iyo Burburis iyo Booda iyo Marqaan hadda la dhagax dhigi doono. Intaa hore Boq oo iyadana 7 kilomitra waanu xiriirnay wadada kambanigu sameeyey lacagta. Inta hawsha intaa leeg waxaa ku baxay lacag dhan totalkeeda 6,800,000 oo bir oo aan cadaynteeda hayno. Injineer Cabdisaaq Rashiid oo injineerka master plan-ka magaalada Marqaan u sameeyey isaguna waa joogaa oo kilomitriska iyo qiimahoodana isagu garanaya. Magaalada Marqaan waxay qabsatay master plan-ka oo markaan tagay wasaaradda howlaha guud laygu yiri waa magaalada qura kililka la baxday lacagta. Waxay ku bixisay lacagta lacag dhan 4,000 oo bir oo u dhiganta 1,800,000 dollar oo u dhiganta 1,800,000 oo bir. Magaaladaas iyo community-geeda oo iskaashaday dal iyo dibad wuxuu ka qabsaday deegaankan u degan yahay lacagta intaa leeg oo ah 6,888,000 oo bir. Bannaanka waxaa noo qorshaysan raallihaada inaanu geyno wadada Wardheer ta Jarmal joogta taargageega Wardheer weye ta joogta halkan waa Buu Hoole kadibna laamiga weye waanu doona inaan ku xidhnaano sabayrisko dhan ta halkan 7 kilomitar aan baxnay Galdego bay ku xidhan tahay dekedda dare boorka Galdoob laamiga Soomaaliya meesha laga Wardheer oo gobolka ah anaga taargetkaygu waa halkaas. Marka insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa dowladda waxay noogu dari lahayd sistemka waxaan ka akhriyey dowladdu 30% hadii la yimaado 70 way ku dartaa. Dowladdu waa ka rajaynaya maadaama ay dhammaystiran nooti maanta inay inteedii ku darto aad iyo aad baan umaadoonaynaa waxaan noogu dara runtii. Waxa weeyaa wax fara badan laakiin anteenada hadda idinku meelaa jirtaan dowladdii mooga dowladdii Misir baad ka tii. Marka arrinta anteela meel kasta waa ka hadal annaga iska bixinana haddaa barmishana siisaan biraan taageynaa shubkaan shubaynaa idinku khadkana sii daay annagu muddo dheerba waxaan u xanuminayn hadda magaalada anteena lahay ayaa shaqaysa waana laga duwan. Cabdillaahi Ibraahim waxaan ahay guddoomiyaha santarka Marqaan. Markaan warbixin ka dhiibo halkan wadadani waxaa isku xidhaa Marqaan iyo meesha la yiraahdo Jarmal arimaal bay sii martaa oo isna qabala ah. Waa 32 kilomitir weyn. Waxaa sameeyey sidii kuwii hore hadda la duubay oo kale bulshada contribution baa lagu sameeyey bulshada samaysatay. Kilomitirkeedu waa 32 kilomitir weyn. Waxaa kale oo jira wada socota oo ayana qabya oo Burburis iyo uus kala socota Marqaan santarka Marqaan. Waxaa kale oo jirta mid u kala socota 7 kilomitar oo Boq iyo u kala socota meesha la yiraahdo Marqaan oo ayana kamid oo noo dhammaatay oo wada kale lagu darado. Macnaha marka hore la bixiyey oo la sii bixiyey cagafyo hore sii bixiyeen kuwii hore laga soo sheekeeyey waa kuwii Goob iyo Marqaan oo kale. Waxaa ayana noo bilaaban tii Buu Hoole iyo isku xidhisa Goob oo ayana sidoo kale noo bilaaban. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo bulshadu ay isku tashatay oo rajaynaysaa inay gobolka Doolo iyo isku xidho Jarmal, waxay rajaynaysaa oo kale inay isku xidho Boq iyo Galdegub oo ay gaadhsiiyaan horumarka si looga faa'iidaysto
وبلشدو هرمك أي مالول بوجا أديك جدا وجا كنسته مع ده الدولة ده هاد يرشقين ساعي تاي ميت فرفران رنتي وسياسة ده وسياسة ده بحسن أي تاي وبلشدا سود وين سو هرمك أنا كقاب غاتان وعد ولبا أنا هرمك كقاب غاتو أي وين وين سياسة ده كوس على سنتاي المركب وحان على إسبانيا على دكتور وراك الرادي هاي تلفيش إس بي سي سنتر كمركب